dowladda Xasan Sheikh oo cagta saartay wadadii burburka iyo hal sabab oo ay wadaagaan waxyaabihii ay ku burburtay dowladii kacaanka uu hogaaminayay Siyaad Barre beesha Mursade oo u hanjabtay Muungab iyo Macalin Mahdi oo boobahaya dhulka degmada Daynile hadii ay tahay markii ugu horeysay soo booqatay ilaagda muuqaalka sidoo kalena subscribe dhisi wararkeena ay ku soo gaaraan mahadsanid xilli shalay ay ku beegnayd 22 Oktoobar markii ay dhalatay dowladii kacaanka ahayd isla markaana 1969 ay xoog ama military dalka ku qabsatay taasi oo hogaaminayay Maxamed Siyaad Barre ayaa waxa markaasi qobarada iyo dadkii u soo joogay ay ka sheekeeyeen waxyaabihii ay ku duuntay dowladdaasi isla markaana ay sababsatay waxaana la sheegay in astaamahaasi hal sabab oo kamid ah ay haatan leedahay dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud waxaa la sheegay in Siyaad Barre dowladdiisi waxyaabaha ay ku burburtay ay qayb ka ahayd in dadka ay dhulka ka kicin jirtay isla markaana ay dhihi jirtay dhulka dowladda u baahan oo iska leh dhul birima ah oo aad iyo aad markaasi muhiim u ah ayaana dadka inta laga qaado waxa la arki jiray sida dadka qaar ay noo sheegeen in muddo kadib la arkayo dhulkii dowladdu ay u baahnayd oo la soo siiyay dad xigta la ah madaxweyne Siyaad Barre si gaarana mareexaan ah in dhulkaasi iyagu la siiyay isla markaana iyaga oo gawaari qurux badan iyo dhul iyo lacag qaali ah wata la arki jiray taasi oo ceel iyo caraba ku abuurtay dadka shacabka ah gaar ahaana qaar kamid ah dadkii tabashooyinka qabay arintaasi oo laga dhiidhiyay ayaana waxa ay keentay in la tuuro dowladii Siyaad Barre oo ilaa iyo haatan dowladdaasi oo ahayd mid xoog badan isla markaana dhan walba ka dhisnayd ay noqoto mid hoobata oo burburta haddaba dowladda Xasan Sheikh uu hogaamiyo ayaa haatan waxa ay leedahay qaar kamid ah sifooyinkaasi iyadoo oo la sheegay in Xasan Sheikh dowladdiisu ay haatan dadka shacabka ah si awood ah ay kaga barakicinayso dhulka dowladda iyadoo oo sheegaysa in ay u baahan tahay taas bedelkeedana ay ka iibinayso ganacsato iyagu lacag wata dadkina iyaga oo barakaca dibadda la dhigayo dhinaca kale beesha Mursade ayaa waxa ay u hanjabtay Muungab iyo Macalin Mahdi oo boobaya dhulka jaamacadda Gihayr oo ganacsato ay iibsanayaan nabadoono iyo odayaal dhaqan oo ku soo baxay dhulkaasi ayaana waxa ay sheegeen in ay yaqaaniin raggaasi isla markaana dhulka Mursade hadii ay isku soo dayaan waxa ay sheegeen in talaabo ay qaadi doonaan qoriyo qaadan doonaan iskana celin doonaan daba waa kuwana iyagoo hadalla kulkulul hawada u mariyay macluumaad waxaan leeyahay macluumaad iyadu waa isnaqaana meesha ka timidna waa oga waana lagaala yimiday wala iska ilaa hadii aad arrimaha aad wada aad ka leexayso xabiin madoobaana dhigta ka soo qabanayna anagoo dhimano qaada anagoo nool ma qaada doono ama Xasan Sheikh u yeero ama iskala u yeero ama Allahu Akbar warma ku dhimanayna linki ku dhinta waxaan idin fidiyoonayaa inuu ahlu janno yahay ninka imaanayo xoog ku qaadana ahlu naar inuu yahay xabadoo nagu dhameeyay waana soo dilay banaan baxma wadanin wax dhibaato meeshaas uma tagin dadaa naga jajaban dadaa la soo dhaawacay wax macna la'aan nin bareer cad noogu laayay niman lahayn ma gada karo waxaana soo gaartay gudoomiyaha gobolka hadda jooga inuu yiri dhulka anaa bixiyo dhul uusan lahayn ma bixi karin maal madaxweynahan bixi karin baarlamaanka bixi karin gudoomiyaha baarlamaanka bixi karin ninka iska lahaay oo dhuxulaaya bixi kara ninka adeerkay oo garabkayga taagana iska lahaay dhulka anaguna waxaan u nahay garbaan u nahay annaga difaacayna qor afkiina ku qaadanayna hadii nagala leexo waay waana ka dagaalamayna arintaas mana aqbalayno wiligaan dhulkana lama dhicin dadkana lama guulin cadaawuna nooma imaan karto waxaan nahay karan leh hadii laga soo tagana waxaan nahay 39 sabdi foorado beesha Mursade nahay mana qaada karna dulmi mana qaadanayno saddexda qaybood ee dhulkan u soo dhigatay nimanka dhul burcadbadeeda iyo shirkadda Hormuud wax badan ka warwareegnay iyo shirkadda Dahabshiil oo wax badan aan ka warwareegnay waa taabanayna maanta lacagta ay nagu dhacayaan annaga iska leh hantida ay hayaana waa teene dhulkan annaga iska leh mana ka aqbali doono mana na dhici karaan waana iska dhacaynaa qorayeena warankeena gamuunkeena wax walbana waa noo diyaar ha ku tala galaano hadii dhulkaas ka leexo waayaan inay ku dhimanayaan meydkoodana aan qof ka dhex qaadi doonactay